halkan waxaa isugu yimiday gudigii dhaqanka beelaha Jibriil Yunis waxay u yimaadeen ay tahay wixii loo idmaday oo ah xaaladaha dhaqan iyo nabadgelyo gudida dhaqanku siyaasad ma gasho cid ma durto laakiin kolba xaaladii taagan ayaa waxa weeye ee kolkay aragto ay damaqdo ayay ka hadashaa waxayna diyaar u yihiin inay ka hadlaan xaaladahan baryahan dambe ka soo kordhay gobolka Awdal marka hore waxaan isugu nimiday halkan guddigii fulinta ee dhaqanka ee beesha Jibriil Yunis waxaa la yidhi odayadii hore haddii rag looga cabsado oo rag baa guddigii la yidhaah been ilaahay looga cabsado maxaa lagu hadli baa layidhi waxaan aragnaa annaga oo matalayna samafo oo gadabursi baa anagoo matalayna walaalahayo dhammaan gadabursi baa wada walaalo anagoo matalayna danaha gobolkana ka hadlayna le in laga hadlo nabadgelyada uga baaqayno walaalahayo leena waa arxa laga hadlo hala nacaawiyo aan leenahay maanta ol waxba inoo ma aha mana jiro shikibaase jira ama dibad hala inagaga soo tuuro ama magaalada dhexdeeda caruurta ha loo dhiibo yaacyaac yar baa jira cidna lagu eedayn maayo danteennuse waxay tahay gobolkeennaasoo nabad inoo ahaada nabad yacaana bay danteennu tahay nabadgelya inoo dala maanta ol wuxuu nagala maqan yahay ma jiro waxbaa dhulkaa yarso socdoo iyaal u badan meeshuu doonaha ka yimaado annagu maanta waxaan waan damaqsannay waxaana nidhi tolkiinaha ka hadlo idinkuna maanta ka hadla cid lagu eedaynayo oo gaar loogu eedaynayo ma jirto waxaanse leeyahay walaalahayow rabarkii raggii dee hadalka naqdihi jiray ee reer hebelbaalka ka hadli jiray oroyow shalay gobolka anaa halkaa u baxay hiro baa la yidhi waa lay diiday waa lay xabadaa layla boobay ma duwan kartid baa la yidhi tolkay dee ximin yaroo keliyaan ka ahaaye ximinta un baan ka noqdo waa yar un baan nabad yacaanay soo hoyday ninka dee kelidii maanta inuu wax dumiyo doono ximin un buu noqon iska soo hoya inuu sida yidhi waxase inoo wanaagsan inaan isku nimaadno inaan walaalnimadeenna ka tashanno inaan nabadgelyadeenna ka tashanno inaan danaheenna walaalahayow ka shaqaysanno samar aan u gada buursoo dhan baan leh waar waxaan leenahay arrintaa aan ka hadallo aan iska qaboojinno dhallinyarada ha lala hadlo aqal walba inta ka soo baxaysa ha la waaniyo col waxba kama ayna arag col ninkii arkuu baa ka hadli waar maanta dhib ma karee waxaan leeyahay tolkayow gada buursow arrintaa aan ka hawlgallo nabadgelyada aan ilaashanno war somaliland xisbiya isku haysan jirtay oo dimuqraadiyad bay ahayd oo xisbiya isku haysan jirtay xisbiyadii waa la dhaafay wax kalaa la galay imika ree hebel ree hebel bahalkaa rag baa hargeysa hagaag uga caytam hagaag waar ku hargeysa ka caytamayo halkaa joogta deji annagu halka yaqeen waa nabade meeshana annagaa dowladda somaliland annagaa dhisay iminkana annagu ka tegi mayne kuwa tiifiga intay tagaan gada buursaa kan tahayow waar halkaad joogta deji adaa duniya soomaaliyaan halkaad joogta deji oo annaga xaggayaga ha soo hadal qaadina qodobka koowaad waxa weeye nabadgelyada nabadgelyada gobolka Awdal iyo Salal ninna ka bari mayno nin kasta oo gada buurseyna uu ku khasban yahay nabadgelyada ta kale Awdal state waxa la yidhaaho anigu horta meel ay gasho iyo meel ay joogto magnaqaane bal ciddii halkaa bannaanka haw soo baxda aan aragna maba arag weli somaliland dadkii waxaan nahay annagu dhexda u xidhay dadkii waxaan nahay halkaa ku doortay dadkii waxaan nahay iskuulka Sheekh Cali Jowhar ku doortay lix bilood dadkii ku dhiig baxay baanu nahay dadkii soo abaabiyaan nahay dadkii suurageliya baan nahay dadkii meel soo gaarsiiya baan nahay marnaba nin reer Awdal ii ku kici maayo inuu wax u dhimo nabadgelyada Soomaaliland baladul aamiin Awdal wey waxaan yaree leelay leeyahay aqalada hoostooda Awdal Awdal iste waa riyo aanan jirin oo dibadaha iyo waxba lagaga iyaan dhagahayaga noo ku maqlo wax jirana maaha kulankan beesha Jibriil Yunis ay iskugu timiday maanta
وكلنا نغو باقينا دمان تيك دبوسي ووح الله علي إيه وح جيرا إيه أنا مخياد لحين إن لقوة ضهد له ووح نوال بقو الضنا ووح نوال بقو وناكسن قدار هذا إنان إسكاحا من نوحا كقروح بضن إنان إسكاقا إيمانو وح الله علي إيه وحي جيرا إنان وحويان إنو سو ودين وحضنا نبضان هينا الحمد لله رب العالمين نقول بالكو جو ما تهني بتقولي ذو إلشان يا ده ضد كني كأقل كيسة إلشان وياي أم بانا أقدرن عدي وحي ساي بنا كا كنتو وحلاج شيء كين يا أود الاستاذ يا وربحنا على وضع هدي عد هاي سؤال رات كل يجرتو بنا كين لا كينا لو بهي ها كينو نكاسي إنا وحب جرين بان آمن سنة هاي نقول oo riyad maanta waxa weeyaan la iskaga yimaado halkan dhex yaala jirin laakiin danta maxay ku jirtaaba loo baahan yahay anagu arrinkaygu wuxuu ku kooban yahay nabadgelyo nabadgelyada gobolka dadka wada awoodal istaad ka sheekeynaya ee dhex wadwada magaalada ee runtii caruuraha iyo dadka kaga xumeynaya degaha iyo wadanka khalkhalka ku gelinaya ee dibadaha iyo dhulka kale waxaa laga keenay gobolka lagu soo dhex tuurayo waxaan leenahay war banaanka soo dhig banaankan isku imanay wararkani waa Soomaaliland waxa weey jamhuuriyadda Soomaaliland baanay waa halkii lagu dhisay waa halkii ay ka ulkantay Soomaaliland dhabaanahay wixii nabadgelyada xumeynayna dhamaantayo heegan baan uga nahay kana aqbali mayno waxaan leenahay gudaha bursigana leenahay cid gaar arintaas kuma suntana war halaga wada hadlo oo waxa yare qurunkeena dhex meereysanaya cid waliba gaar gaar guudahaana sidooday iga horeeyay oo horeysay yiraahdeen in la iskaga yimaado danaha gobolka iyo nabadgelyadiisa si gaar ahaaneed gacanta ugu qabano gobolka awdal iyo salal way ka midaysan yihiin dhamaantood dadka ku nool waxa weeyaan nabadgelyaan ugu baaqayna nabadgelyo weeyaan nabadgelyaduna yadaa adaa ku noole kuguma noole nabadgelyada cidna ugu haybaysan mayno waa la shaqeynaynaa hay'adaha amniga ee gobolka ka shaqeynaya awdal iyo salalba nabadgelyada waan kala shaqeynaynaa heegan baanay gedabuurso dhanba heegan marka gedabuursi waxaan lahaanu gedabuur aqalada gedabuursigan la hadlaya odayaasha gedabuursigan la hadlaya war waxaan leeyahay war nabad wax dhaamay maanta wax nabad dhaamay ma jirto war ka daayaan leeyahay ka daaya bahasha yar xune calanka yar xune dibadaha laga soo sursuraya dadka ee la leeyahay ninka ciyaalkiisu qurbaha joogan aw leeyahay maxay ahayd in boorman awdal istaad ka noqonaya war ninka qurbaha jooga anaga waxba noomayn anaga waxaan noo nabada hadaan gedabuursinahay waxaan noo nabada walaalahayaga gedabuursiye magaalada jooga yaa noo nabada war walaalahay uu ka kacaa baan leeyahay haday odayaalta iyo haday salaadiin tahay iyo haday qaalta iyo haday dhalinyarta iyo haday dumarka aqoonyahanka ba tahayba iyo dhalinyarta aqoonyahanka waxaan leeyahay war nabad wax dhaama ma jirto naas irmaan baan leenahay jaamacadda Camgud baan leeyahay waxaan ka baranaa aqoon baan inagu eega war aqoontii la inagu eegay gedabuurso hadaafi maan leeyahay dagaal waxba laga ma helo aqoonta lagu sheegayo waxba ku dhaafin taas aad ku guuleysan ilaahayna wax kugu siin